munaasabad ka dhacday xarunta hormuud salam foundation ayaa lagu guddoonsiiyey guddiga ganacsatada suuqa bakaaraha boqol kun oo dolarka mareykanka oo hormuud salam foundation ay ugu deeqday taakuleenta dadkii ku hantibeelay dabkii ka kacay suuqa bakaaraha b bisha kowaadgudoomiyaha hormuud salam foundation cabdulaahi nuur cusmaan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey guddiga ka kooban culimmada iyo ganacsatada ah ee u istaagay inay dhaqaalo u aruuriyaan ganacsatadii ku hantibeeshay dabkii ka kacay suuqa bakaaraha gudoomiyaha ayaa sheegay in ay ku kaalmeynayaan ganacsatadaasi lacagdhan boqol kun oo doolarka maraykanka waxaana uu ugu baaqay dhammaan ganacsatada kale dowladda iyo shacbiga soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan ugurmashada dadkii ku hantibeelay dabkii ka kacay suuqa bakaaraha waxaan maanta halkaan aan u joognaa inaan idinku waleejinno lacag boqol kun oo doollar ah waan ugu deeqnay ku kaalmaynayno dadkaas soomaaliyeed ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kac suuqa bakaaraha taasu a in badan ay ku hanti beeleen sida aan aan la soconno hantida halkaasi ku burburtay oo lagu qiyaasay ilaa iyo in ku dhow hal milyan ii bar waa culays weyn oo soo gaaray dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino istaagidda aa u istaagteen hawshaas ayada ah oo aad isuxel saarteen oo aad u qunteen oo aada uwaddeen mataqaannaa dadaalkaas aada dhaqaalaha ugu aruurinaysaan waxaan allah subxaana watacaalaa aan idin aankaaga baryaynaa inuu ku daro miisaankiina xasanaadka ajiri xasanaad u idinka siiyo midda kale waxaan halkaan baaq uga darayaa dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastu ay joogaan haddii ay ahaan lahayd ahaan lahaayeen ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed dhammaan gudoomiyaha suuqa bakaaraha xasan miradif oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatada ku hanti beeshay dabkaasi ay ahaayeen intii ugu nuglayd ganacsatada xoogsatada ayna ka kooban yihiin ilaa afar boqol iyo labaatan qofood ayna u badan yihiin harqaanlayaal bacadlayaal iyo dadkii ka ganacsanayay ganacsiyadii reer kuwaasi oo aanan haatan haysanin waxa ay siiyaan reerahooda <muchos> waxaan halkaan aan mahad gooniya oo ballaaran uga soo mahad celinayaa shirkadda hormuud foundation oo ahayd shirkadda lacagta ugu badan lagu qoray haddana noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacagtii lagu qoray iyadoon kala dhimanayn ballan qaaday haddana mar saddexaadna saakay wareejinaysa oo jaaggii noo qoreysa fagaarahan iyo miidiyaha horteeda ilaahay waxaan uga baryaynaa inay waxay bixiday iyo wax ka fiican in ilaahay ugu beddelo iyadana khayr iyo wax badan aan u rajeyno aan u rajayhaynaa runtii hormuud weligeeday hormuud ka ahayd markii ay dhacaan masiibooyinka noocaana ama dab ha ahaado ama abaara ha ahaado waxaa iyana goobta ka hadlay sheekh maxamed yaasiin iyo sheekh cabdulaahi bugshob oo ka mid ah guddiga iyagao ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la kaalmeeyo dadka ay ku dhacday musiibadii dabka ka kacay suuqa bakaaraha waxaana ay kaga mahad celiyeen hay-adda hormuud salam fondation kaalinta ay ka qaadatay ugurmishada dadkii hantibeelay ayaa dhaqankeedana ka muuqanhaya wax maanta ugu horeeyana maahe waa wax macruuf ay ku tahay oo runtii la yaqaanoo la og yahay weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ma aragtay khayrka ay ku socoto uu ka aqbalo waxoodana ilaahay uu u barakeeyo haddee guddoomiyaha sheegay oo hadda wuxuu yidhi waa qoladii wixii ugu badnaa aan ku qorannay wey kowdii horena noo ballan qaaday haddana noo salimtay oo hadda maanta noo dhiibayso o gacanta naga saarayso waxaasoo dhan hormudnimada ayay tusinayaan ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo sidii horeba u dhici jirtay waa la tartami jiro khayrka waa lagu tartami jiray